ti lola sugero suulo ciseye lo ciseye sanad guuro waan sanad guuro waan munaasabad lagu xusayo sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga cadaalad iyo daryeelka wicid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ana munaasabadaasi ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga oo u ciiday gudoomiyaasha gobolka Awdal ee xisbiyada wadani iyo kulmiye taageerayaasha xisbigaasi iyo marti sharaf kale waxaana halkaas hadal ka jeediyay gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Awdal maanta waa maalin qaali ah oo 23 xisbigani maadaama aan ka guurnay qabyaalad iyo qolon xisbiyada waxaan u sameysanay inaan kaga guurno qabyaaladda gowrid waa madrasada siyaasadda ee Soomaaliland uu yaryahay siyaasadda ee Soomaaliland oo aan xisbi u jiro mar aad miri waxaan lahayn dadka koobaad hambalyo waan hambalyeynaa sanad guuro wanaagsan waayaguna geestooda halkaasii ka hadlay xogeyaasha xisbiga cadaalad iyo daryeelka wicid soo dhawaada gobolkii Awdal magaalada Boora madinatul khayr ku soo dhawaada adlaahay alag ayay arimo marayaan wixii 20 sano maanta waxaan doonaa wax ka duwan inaan rahalno taasina waxay ku iman kartaa innako hab iyo istiraatiijiyad cusub la nimaado sanadkan waa sanadkii Faysal wasaladkii cadaaladda wasaladkii horumarinta wasaladkii dadaalka waxaan leenahay maanta aynu yirino injineer Faysal Cali Xuseen oo ku suntan taariikhda jamhuuriyadda Soomaaliland haweenkii la soo sharaxay madaxweyne wali waxay sugayaan wixii aad u qorsheysay ama aad u qoondaysay waayo waxaanu isticmaalay oo aanu iibsanay hanti waxaanu haysanay oo ugu horeeyo dahabka yagii reer Boorama hal arrin baa kala dardaarmaya inaanay noqon second citizen weligood inaanay weligood raadinayna noqdaan madaxweyne kufayay keliya war maxaa u diiday reer Boorama inay madaxweyne doontaan daa'imiyaale wuxuu ka helay ninkii ugu caansanaa ee halkankii muddada badan hogaaminayay ayuu 2003 cooda qalabeed oo wanaagsan kaga helay maanta maxaa u diiday inay mar walba ilaahdaan gudoomiyaha xisbiga uu ciidan jeneer Faysal Cali Xuseen oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray xisbiga uu ciidan alxamdulillah in ilaahay uu samay laba tan guuladii xisbiga uu ciidan maalintii aanu ku dhawaaqnay 2001 maala way kumay soo dareenayeen dhawaaq sameeyay documentary-ga waxaan idhi insha Allah ta'ala 100 sano ka badii ayaa xisbigan loo dabaal degoonaa oo tasuuraha iyaga dadkii aasaasay halka la dhigi doonaa baan idhi hada 20 socotay insha Allah 100 sano way socon doontaa insha Allah ta'ala xisbigan ujeedadiisu waa waxa ku aragteen iyo goortii farida abuuray isku celin maayo laakiin waxa ogaataanoon anu xisbiga markaanu sameeyna waxaan u sameeynaa inaan qaran abuurno dadkiisa ku filan cadaalad ku shaqeeya anaga magac cadaalad qaadanay markii aan loo waxay la sameeyay ururada siyaasiga waa ogeeyay ururada waa la diiday rag badan oo hadda madaxi way ka soo horjeedeen ururkii labaad baan noqonay sidii way ku hirgaleen asxaabti oo qabiil looga tagay Mukhtar Ismaeil Ali Television Universal magaalada Boorama.